صباحاً بلارنا الشعب وينها الدقمة دا بو عمي سوغو صباحين تاقيريد دا دولادا فدرالكا الصوماليا كدو باقون سيغايسي ساي مامولكا خاتمو او سرسمي يوغن بالنقضي مامول قبلادية دا كتشرا دالكا الصوماليا دانكا كالي وحي فرهين قارا ودرين مدح وينها ومدى الصوماليا حسن شيخ محمود وحانا اي مدح وينها وقوب باقين انو إلقارا كوها يوريباتين تا يتعديد اللوغي سن يدد وينها سولة سناقي عين وحانا اي شيغين waxaa lagu dhibaateeyay in ay tahay midnimada umada Soomaaliyeed aysan ogolayn cid walba oo kala jareysa midnimada umada Soomaaliyeed mudaharaadkan oo aysan u kala hadhin shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boocame waxa uu ahaa mid ka duwan isoobaxyadii hore ee lagu taageeri jiray midnimada umada Soomaaliyeed waxa dadweynahaasi isugu soo baxay midnimada umada Soomaaliyeed la hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Muqtar Ciise Xamari xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin ah xildhibaan Faarax Cali Garoon iyo sidoo kale ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan dadkaasi isugu soo baxay ugu dambeyntii meel fogaar ee kala hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee maamulka khaatumo Muqtar Ciise Xamari waxa ciidamada iyo askarta waxa uu sheegay saddexda qodob ee banaanka koow waxa weey wadankii ku noqday hadii aad wax badbaadinaysa kiinna kala badbaadiyo shacabkiina kala badbaadiyo ka badbaadiyo waxa Xamse Cabdiraxmaan Axmed حمص درويش تلفيشي كعالمي كالسن تي في ديغمدا بوعمي